ومتدن نوع الصومالي دواي أتقانه متحملي سيابك للدون أي الله استعماله سيدا إنقشن كاللغوفو جيو لكن هاتن وايك الدون تهي أو وحلو سميي سيدا مقاحي أما الدكان أو كلاب وفكر أولي ميدا هل أبوري لغو مقعابه يوسف أو دادك انتي سبادنا يو يقانان متديري وولالكين إنجنير يوسف متديري وهدنا مارك تهي إذين وضع إن شاء الله سيستم كله ومتدا حماليا أما مدة قشن كقاعدة. مركا متدا سيدا ذبا متدا دول بنان كحمالي سومالي ذو حيوية قنان مت حمالي. مركا إن شاء الله واكن ماركت هذا سيستم كذي هو بدلني وحن كبيجني مغايت رستورانتية. مركا سيدا زدرتت. هو الحمد لله هذا كلي واتن وماركت هاي سيستم كانان أصميني إن شاء الله. نهرت وقتي قاعدو وحني هاي ضدك أنا مارك هاي دبعت هذا يباه هذا واحد بدن على الغبر تاع هذا دبعت هذا جرت درتي أنا ضدك مارك هاي وحدي أنا أوديرينه أما سيستم كأي ربان أنا أقدقنه هذا تحسنه كأنت مارك ودكان أما مقاحي وأتك جمار ميسو إن أذكري ستجاب جن عسي يوسف وحيابها وهل أبوري كلية كمكمنا مقاحدة أما دكان كلاجدول سمي موتدن ee waxa jira hal abuur kale oo faa'iido u leh dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku socda gaadiidka curyaaminta waribor u fududeynaya curyaaminta in ay ku qaadan karaan wax kasta oo xamaali kaga baahan kara een mootadan horta waxa waye adduunka ordada looga talagalay oo curyaanta lagu ma talagalin laakiin anaga Soomaali ahaan bashan waxaan noo isticmaala dadka curyaanta oo lugaha la ama lugaha la aado ama labada lugood ha la aado ama maareegta bidixda ha ka goonaado ama midigta ha ka goonaado mootooyinkan ayagoo mudifi kana waa sameeyna oo anaga mudifikeena kharkood kharna ayagoo cusub loo soo gada markii la soo gada ka bacdi waan u dayactirna dayactir macnaha ma looga tala galin bashan har inay yeelato lagu ma tala galin haran u sameeyna shiraacan u sameeyna oo wajiga hore muraayad iyo waxaan uga xirnaa oo waxaan ka dhignaa sida muraayadaha mootooyinkan caadiga ah RID oo kale iyo waxaan u gelinaa een mid kale waxa dheeri een waxaan u sameeyna gaarigan remorka remorka mootadan loogu ma tala galin laakiin hadda ninka ma aragtay in qof walba oo ma aragtay adinka la hada qaabku u dhaqaaqi laha ama qaabku wax ku qabsan laha waxa la rabaa bulshada inteeda kale inay ka fikirto way een hada ninkan markii la siiyo maareeytay loor bur iyo loor sonkor iyo loor bariis oo kale markii la siiyo haday gurigiisa inuu geysto rabaa gaari gacan ma u dhiibana mooto kale ma u dhiibtaa wax ma leeyahay iigey maya asaa wata mooto maareeytay oo ka adag oo na ka fiican mid maareeytay hada dalka ka shaqeysa mid ka fiican asaa wata marka waxaan oga tala galnay inaan maareeytay oo maareeytay aan u sameeyno gaari remore oo alaabtiisa iyo wixiisa uu ku rito marka fikirkaas aan maareeytay insha Allah aan u sameeynay waa ka hada noocaan aan u sameeyna marka uu u baahan yahay inuu iska furaho waxa waye ee taakadaas uu u dhigana waa kan taakada saanu kala oga dhigana taakada waa tan ee inta waxaan oga tala galay taakadaas uu u dhiga iska furaa baalka maareeytay ee waa kan meeshaas ay ka raacsanta mujada waa loo xiriiray jiida loo sameeyay hadda waa wax gudoomaya ma ahan waa la isku dheelatiray waxa way dalcad iyo godada iyo meesha uu rabo caadi uu mari kara marka insha Allah waa kan qolooyinka maareeyta dadka oo curyaantana systemkan aan wax uga sameeyna ayadoo feekoon way jirtaa oo maareeyta supermarketyada iyo wax looga adeegto way jirtaa hadda ninka curyaanka inuu shaqeysto looma diidina uu ku shaqeysan kara xitaa wuxuu rabo uu ku qaadi kara dadka Soomaalida ayaa iyagu leh hal abuur ay ku hindisi karaan waxyaabaha la jaanqaadaya horumarada caalamka laakiin waa dad aan lahayn warshado horumarsan oo gacan ka siinaya sara u qaadida halabuurkooda Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha